magaalada boorame ee xarunta gobolka oodal maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay mas-uuliyiin sare oo ay hogaaminayeen gudoomiyaha ururka siyaasiga ee jamhuuriga iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi waxaana kaga hortagay duleedka magaalada boorame taageerayaal fara badan oo ururku ku leeyahay gudaha magaalada boorame markii ay xubnaha sare ee ururka jamhuuriga ka tirsan ay soo gaareen boorame waxa ay xiriga ka jareen xafiiska ururkani ku yeelan doona magaalada boorame waxaa goobtani ka hadlay gudoomiyaha ururka jamhuuriga cismaan xasan mire waxa una ka waramay sababaha loo aasaasay ururkani ururkani wuxuu idayn doonaa midnimada wadajirka nabadda bulshooyinka ku nool gobolka gebile iyo gobolka awdal waa dad walaala ah oo midoosan oo isdhalay ninba ninka kale ayuu wax isku yahay waxaan rajaynayaa inaynu sidaas ku xisaabtanno waxaan jeclahay in lala shaqeeyo gudoomiyaha ururka jamhuuriga oo agtayda jooga ee gobolka sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka jamhuuriga farxaan siciid khaliif oo isaguna ka hadlay madashaan ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan talada dalka labadaas meel weynna jegayaan caqligeena shaqeeyo oo caqliga la miisaamo oo nabadda la qaataa la qaato si kastaba haatee waa socdaalkii ugu horreeyey ee ku yimaadaa madax ka tirsan ururka siyaasiga ee jamhuuriga magaalada booleme tan iyo intii lagu dhawaaqay ururkani jamhuuriga nistaxa yuusuf aadan cadceed dot com magaalada booleme